hadda waxaan u leeyahay muddo bil ah waxaan sameeyo ma aqaano. يو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحاب المواد السلام عليكم الدنيا كجبتنا ولكن شافي channel كداوني صارنا وشاف جوري فضلا هذا channel كل سبتاي سبسكرايب صار مقال كشير وأصحاب هذا اللي هو ده لايك ده وكومنت كبيرة فكرة ده إنه مهم سوا ما أنت مقال كأول وكبدونا برنامج دي هره ما أنت وحنا وضع شيء أما قصة يركض عادي قصير أدنى وحنا من بدن وكل عادي جور ولا شيء نرسو ذاكتي نجنا ربط الطلب marka adinkana fikradiina waa muhiim anigana wixii tal ahaan waan siinaya hadii aan la bilaawo sheekada sida tan ay ku dhacaysaa ay ku bilowdo hadalka gabadha waata sheekada waxay tiri assalaamu calaykum walaal shaafi waan idin salaamay adiga iyo asxaabtaada waan ka qaadnay walaal macaan wa calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh waxay tiri marka hore waxaan ka codsanayaa inaadan sheegin magacayga iyo meesha aan ku noolahay waa codsigeeda magaceeda iyo meesha ay joogto in la sheegin kadibna sheekada sidaan ay u dhacday waxay dhahday dib ayaa i haysto subxaanallah ilaahay naga haayo dib ayaa i haysto maalin maalmaha ka mid ah ayay saaxiibaday igu casuumtay gurigeeda waxay igu tiri saacad hebel ii imow nasiib wanaag ma aanan wacin markaan baxayay waxaana tagay ayadoo guriga ka maqan macnaha maysan wacin markii guriga aadaysa macnaha gurigeeda kasoo bixaysay saacadii le ayada already isku soo beegtay kadibna waxay u tagtay guriga ayadoo ka maqan guriga waxaa joogay dhahday saygeeda iyo gabar yar ayadoo ay dhashay macnaha gabar yar wuu soo dhaweeyay saygeeda wuxuuna ii sheegay inay suuqa aaday oo ayna soo dhowdahay kadibna waxaa dhacday ninkeeda inuu isoo damco macnaha gabadhii oo dumaashiisa eeda damac ka soo galay nin iimaan darana kadibna wuu i kufsaday subxaanallah anigana umaanan sheegin saaxiibteed way ka qaadisay waxay tiri sababtoo ah waxaan ka cabsaday inuu reerkaas burburo kadibna uur baa igu soo baxay hadda waxaan uur leeyahay muddo bil ah waxaan sameeyo ma aqaano ma iska soo xaaqaa mise waan sheegaa oo dadka la wadaagaa macnaha reerkii familiga u sheegaa ninkaas inuu saas yeelo subxaanallah runtii horta waa arrin aad u adag oo murugadeedana wadata gabadhaas horte aniga ahaan taladeeda waxaan kula talin lahay inay sheegto maadaama ay ahayd marka horeba inay sheegto waxaan dib inooga imaan karay ku fikirto oo marka hore ay sheegtay ahayd haddaysan sheegin maanta la joogo hadday dembi kale sii geli lahayd ay naf kala goyn lahayd inay sheegto se wax u dhacan ay sheegto kolley dee wax dhacayna qarsami maayo ay u sheegto intay goyn lahayd naf ilaahay abuurtay iyo dembi kala geli lahayd ani sidaasaan kula talin lahay abaay macaan ilaahay ha kuu saqiro dhaawacaas ku soo gaaray marka sidaasaa samaynaysaa aniga ka raayahaan shaafi asxaabtana waa arkaynaa fikradahooda asxaabteeda qaaliga ah fikradiina waa noo muhiim fadlan la wadaaga walaasheen dhibaataysan wixii ay ku dhaqaaqi lahayd kolley aniga ahaan inay sheegto waxaana ay soo bandhigto baan ku waanin lahay adinkana fikradiina waa noo muhiim fadlan nala wadaaga ra'yiga aad ka qabtaan waa maasantiin dhammaantiin muuqaalkeena maanta halkaas ayuu noogu yahay sheekadaas yar baan ka hadlayay waa inoo muuqaalka xigo channelka ku cusubtahay subscribe saar muuqaalkana like garay share dhaw asxaabtada la wadaag qisadan si ay ayagana fikradooda ula wadaagaan gabadhan walaasheeda aad baad maasantiin dhammaantiin wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu fi amaanillah